Mogadishu, the capital city of the Federal Republic of Somalia, is situated on the Somali seacoast of the Horn of Africa in Banadir Administrative Region in southeastern Somalia. The city's population is estimated at 2.5 million. This is the face of the old Mogadishu that was ravaged by war. But the city has acquired a new look. The Somali capital has been an important port in the region for centuries. The city is also home to Aden Abdulla International Airport. The street, one of the busiest in Mogadishu, is back to its life, indicating the resilience Mogadishu residents are known for. As late as 10 p.m., many businesses are still open. This is a private playground owned by Jazeera Palace Hotel, and our curiosity takes us right inside the ground to find out the motivation behind this emerging sports culture in the city. We love football, we love the game. It's also healthy as well. So, you know, some of us play, I think, 10 days in a row. That's how much we love the game. And it's also lucrative. People are making money from this. About 4 kilometers away from the playground, a popular eatery known as Pizza House is busy too. The restaurant is a common meeting place. My name is Multa Abdikarim, and I am one of the co-founders of Pizza House. Pizza House is owned by several young professionals who came together and decided to do something different for Mogadishu. Our main goal was to create jobs and a beautiful environment for young people to enjoy themselves. That was the ultimate purpose. Vincent Jangu and Ruth Mogiti Thomas from Kenya are among the foreigners employed here. My journey coming here was like just luck. I met the owner of the place in Nairobi. So we became friends and then we organized, then I came. Life here is good. It's not like people think about it in Kenya or somewhere else. Somali is all about, they are fighting to have peace, and peace is there. If you want to survive more, you have to be at the right place at the right time and do the right things that you need to do. For me personally, I can say they are friendly people. It's like home. I don't have any problem being here, and I love this place. I meet a lot of Kenyans here. They come, we chat, we share a lot of things. Even them, they like this place. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Warka'a wa huna qusaya. Mogadishu is changing. Mogadishu is badalaysa and grow in koreysa. Marka Mogadishu, the capital city, we rewriha soqa ti warkan wa aasimaddi capital city wa aasimadda of the Federal Republic, Jamhuriyad Federaalk of Somalia. Is waxayna situated kutala on the Somali sea coast, nanka xeebta Somaliyeed of the Horn, bariga of Africa, in Banadir Administrative Region. Region wa gobal, administrative wa maamul. Maamul gobalka Banadir, alolujida halka. Banadir Administrative Region in southeastern Somalia. The city's population that we know magalada si is waxa estimate lagu qiyaasta. The city's population that we know magalada, population that we know Hawaii, the city's population that we know magalada, population that we know Hawaii, is waxa estimate lagu qiimeya ama lagu qiyaasta. Estimated waxa lagu qiyaasa ad inay taagantahay 2.5 2 million iyo bar dad ah. Wuxuu yiri marka this is kadib waxaan tusayaa muqdishadii hore ee dagaalada sokeeye ka jirjireen. Wuxuu leeyahay this is the face, waa wejiga ay lahayd of the old Mogadishu, muqdishadii hore. That was taasoo rafaged uu halakeeyey ama aad u burburiyey, rafaged uu aad u burburiyey, aad u saameeyey camal waay. That was muqdishadaasoo rafaged uu halakeeyey, uu aad u waxyeeleeyey by war dagaal ay halakeeyey, rafaged uu halakeeyey ama uu runtii aad u saameeyey waay. But laakiin dadka magaalada has acquired waxay heshay a new look, muuqaal cusub.
The Somali capital, Asmat Somaliyeed, has been an important part that could mean in the region Gobalka for centuries. The city of Magalada is also home to Hoy Utahai, Aden Abdullah International Airport, Airport Kamarkalidado, Aden Abdullah Osman. Kidu Hutsaya Magalika, Kamida Wodunka, and Say Hulayahai, the street Balwadadan Firibu, the street Wodada, one of Haitahai, Wamit Kamida, the pieces to meet Umar Horsen in Mogadishu is back to Hedeb Usalavate, is back to this life in Horshe, the Adib Usalavate, indicating Idotilmamiso, the resiliency at Kaysiga Amdi Uso Kavashada. Resilience waxa weey adkaysi ama dib u soo kabasho resiliency ee dib u soo kabashada Mogadishu residents dadka booqdasho degan residents waa deganyaal macna dadka degan waa residents Mogadishu residents dadka booqdasho degan amarka indicator waxa la maysa weeri in magaalada dib u soo laabato badooyinka mashquulka dib u soo laabto indicator waxa la maysa the resiliency ee la maysa at KCG, iyo waxa la leeyahay dib u soo kabashadii Mogadishu residents deganyaasha Mogadishu residents dadka degan waa unknown for lagu yaqaano ha as late as Gordon be ogaariso 10 p.m. 4 saacbiinimo many businesses go badan oo ganacsi ah are open ayaa furan kadib waxaan u soo yeeyay meel habeenka lagu ciyaaro garoon yar. This is especially waxay tahay uu leeyahay a private playground waa meel gaar ah oo lagu ciyaaro. This is a private waa meel gaar ah playground lagu ciyaaro. Under by waxa iska leeyahay Jasiira Palace waxa iska leeyahay marka hotelka la dhaho Jasiira Palace. Wariyaha wuxuu yiri marka in our curiosity wax walba ogaanshaheena ila wariyaha waxa ka buuxa curiosity wax walba ogaansho in anoo ku jirro buu yiri our curiosity wax walba ogaanshaheena takeysaas uuna qaaday uuna waday ogaanshiyana wadayo right si sax ah uuna waday inside gudaha ila gudaha la geliyay the ground garoonka gudaha u galay to find out si aan ogaano u fahanno to find out si aan ogaano the motivation dhiirigelinta behind ka dambaysa this waxani imagine so if bahaya sports culture dhaqanka sportiga soo ifbaxaya hadda emerging soo ifbaxaya sports culture dhaqanka sportiga si aan u ogaano waxa ka dambeeya motivation dhiirigelinta ka dambeysa behind ka dambeyso this can imagine soo ifbaxaya sports culture oo hadana dhaqan markaasi sporti ah in sidii magaalada ka jira wiil markaasi kamid ragii marka ciyaaray dhalinyaro ah ayuu wuxuu leeyahay we love football kubad cagta waa jecel lahayd we love the game ka waa jecel lahayd it's also healthy sidoo kale caafimaadka ku jira healthy way caafimaadka ku jira taas wax sidoo kale so you know ogtahay buu leeyahay sama faas qaar naga mid ah play way ciyaaraan I think waxa weynaya waxay ciyaaraan 10 days November iyo in row isku xiga 10 days in a row November isku xigta ayaa ciyaaraan row waxay isku xigaan lahaa macna badan oo luqadda oo qariyaq macnaheel kala duwan luqadda way ku leedahay laakiin hadda 10 days in a row November isku xigta waa that's how much waa inta we love and jecel yahay mujinisa wadaa tobar ciyaar inuu yiri taasi waxay mujinaysaa how much inta we love and jecel yahay the game ciyaarta and it's all sidoo kale lucrative waa mid runtii macaash leh buu yiri lucrative waxa weeye sheyga markuu macaash leeyahay lacag laga helayo waa dad badan hadda furtay oo wax ka hela markuu mid macaash leh buu yiri it's also lucrative waa mid macaash leh buu yiri sheyga markuu macaash leeyahay oo laga faa'iidayo ay lahaa marka lucrative aan lahaa ha ganacsiga lucrative ma yahay faa'iido ma leeyahay macaash ma leeyahay ha lucrative waa it's also ha wakaas It's also lucrative. People that are making money like a Somalian from this Arantani. About Melu Chutuiri, we have 4 kilometers, 4 kilometers away male Kafuk from the playground which are a popular Melana, popular Anwa. Eatery known, meel wax lagu cuno eatery, meel wax lagu cuno popular oo caan ah, known as loo yaqaan pizza house loo yaqaan is pizza ayaa mashquul ah tuu sidoo kale. The restaurant maqaayadani is a common meeting place, waa meel guud oo lagu kulmo wariyaha. Kadib waxaa hadlaya wiilka markaas ka mid ah ragga aad mid ka mid ah wuxuu leeyahay
My name is Magacaygu waa Mustafa Abdul Karim and I'm one of waxaan ahay wiiri the co-founders aasaasayaashi founder aasaase waaye kool la aasaase waaye mid ka mid a aasaasayaashan ka mid aniga co-founders dadka aasaasay baan ka mid ahay of the Pizza House buri Pizza House is owned by waxaa iska leh Pizza House is owned by waxaa iska leh buu yiri several young professionalist several dhowr waaye several kuwa dhowr oo xoogaha ayaa iska leh young da'yar professionals oo xirfadlayaal ah professionalist oo xirfadlayaal ah who came together kuwaasoo isugu yimid si wada jir ah and decided u go'aansaday turuu inay sameeyaan something shay different kala duwan foray u sameeyaan Mogadishu our main goal ujeedada ugu weyn marka main ugu weyn camal waay our main goal ujeedada ugu weyn u furnay kuwaas waxay ahayd to create ina abuurno jobs shaqooyin an iyo waliba a beautiful environment deegaan qurux badan a beautiful environment deegaan qurux badan foorano abuurno young people dadka da'da yar to enjoy say ugu raaxaystaan themselves la fahantooda that was taas ay ahayd the ultimate purpose waa ujeedada ultimate ugu dambeysa ama ka dambeysta ultimate waa taas ay ahayd hadafkeena ultimate ka ah ugu dambeeya ultimate waa wax kama dambeysto oo wax ka dambeey jirin ultimate waa marka ha waa waxa ugu dambeeyo oo aan leenahay marka waa waxeena ugu dambeeyo oo uguna fiican amal waa waxeena ugu dambeeyo waa ultimate waa waxeena ugu dambeeyo waa buuri that's the ultimate waa waxeena ugu dambeeya goal hadafka aan leenahay ama ultimate purpose ujeedada aan leenahay ugu dambeeyso waa ultimate ugu dambeeyo waa purpose Vincent Jangu and Growth Mugiti Thomas from waxay ka soo jeedaan Kenya are among ayaa dhaxda uga jira oo kamida are among ayaa kamida the foreigners ajanibta employed laga shaqaaleysiiyay hee halkan waxa hadlay marka mid kamida kuugida meesha wax karayo oo Kenyaana wuxuu leeyahay my journey safarkayga come in here halkan aan ku iimaanay was like wuxuu ahaa oo kala un just like nasiib umbu ku yimid buuri luck just like nasiib umbu ahaa I met waxaan la kulmay buuri the owner midka iska la milkiilaha I met waxaan la kulmay the owner milkiilaha of the place mentioned in Nairobi ku kulmay so we became friends saaxiib ayaan noqonay and then kadib we organized waxaan abaabulnay and kadib and I came one in life is good halka nolosha Mogadishu way fiican tahay buuri it's not like ma aha people lamid aha people dadka things ay uga fikirayaan abad meeshan in Kenya jooga or somewhere else Somalida all about fighting dagaal ay ku jiraan oo maxay u dagaalamayaan to have peace in nabad helaan and peace nabadana is there halkaas taala hadda if you want to do so to survive in asabta baxdo if you want to survive hada doonis in asabta baxdo badbaado ma wax badan you have to be waana noqota at the right place meshi waana tagtaa at the right place meshi saxda ahayd aanad tagtaa at the right time xilliga saxda ahaa at the right time xilliga saxda ahaa and do as samaysaa the right thing is sheegida saxda ahayd that sheegida so you need to obey antahay to do in as samayso gabadh iyadana ku ka ahayd Pizza House hadlays waxa leedahay for me aniga personally shakhsiyan I can say waxa dhihi karaa like they are friendly people dadku waxay la mid yihiin dad saaxiibtinimo leh waa dadka Soomaaliyeed bay tiri they are friendly people dad saaxiibtinimo leh waa ku soo dhaweynaya waa friendly people it's like home halkan dalka oo kale aan dareemayaa bay tiri haye guri dalkii uu ila mid noqday it's like home I don't have ma haysto any problem wax dhibaato kuma qabo being here joogitaanka halkan joogo and I love this place meeshaan waan jeclahay I meet waxaan la kulmaa bay tiri a lot of Kenyans Kenyan badan la kulmaa hee halkan kula kulmaa they come way yimaadaan we chat waa kaftanaa oo waa baashaalnaa aan shee waxaan wadaagnaa a lot of things shee badan with them ayagaan la wadaagnaa they like way ka helaan this place meeshaan